madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi ayaa booqday shirkadaha kalluunka soo saara oo ku yaalla magaalada berbera sidoo kalena kormeeray xarunta guud ee xisbiga kulmiye ee magaalo madaxda gobolka saaxil ee berbera madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi ayaa booqday laba shirkadood oo soo saara kalluunka oo ka howlgala magaalo xeebeedda berbera kuwaasoo kaalin weyn ku leh kobaca dhaqaale ee jamhuuriyadda somaliland mas-uuliyiinta gacanta ku haya labada shirkadood oo kale ah saakiya fish factory iyo samtuna ayaa xog ku saabsan sida ay u shaqeeyaan iyo baahida suuqa taalla wax ay ka tarayaan waxay siiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biix cabdi waxaanu madaxweynuhu goobgoob u galay oo loo tusay qaybaha kala duwan ee labada shirkadood ka kooban yihiin iyo qaabka ay u shaqeeyaan intii wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland hogaaminaya ay safarka ku joogeen magaalo madaxda gobolka saaxil ee berbera waxa uu madaxweynuhu kormeer ku tegay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil halkaasoo madaxweynaha ay ku soo dhoweeyeen madaxda xisbiga kulmiye ee heer qaran heer gobol iyo heer degmo waxaana madaxweynuhu midmid u galay xafiisada xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil oo dibahabeyn weyn oo ballaadhan lagu sameeyey madaxweyne soo dhawo